بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أصحابك سورة دلج شو برنامج جارة أو أم بو جارة ما نتوه هذا تونو كنت برنامج كان أنتي نبض والله صعتان بوستيجا أما واحد الله يقانو كوميونيتيجا دلج شو يعني كواركتين بوجا أما أنت كهذا تونو وحنا كواركتان وانك بوجا تايتلك مقالك يدكسو عركتين كنتي بوجان وبوج أن ترجمي أو عصب مردونا صوغلي meelaha lagu iibiyo buugaagta ama maktabada laga helo waxaan rabaa marka haddii aad doonayso inaad akhrido buug ama aad wax ka ogaato muuqaalkan waa muuqaalkaadi laba qaybood ayaan u qaybin doonaa muuqaalka si aan u yareeyo maxaa la yiraahdaa daqiiqadaha muuqaalka ama ay u noqoto wax aan sidii muuqaaladii hore oo kale aysan aad u badanin marka waxaan u kala qaadi doonaa hordhac yar oo aan u sameey doono bal buugan muxuu yahay iyo howlihiisi iyo si guud oo buug uga hadli doono oo muuqaalka qaybta koobaad ah sidoo kalena aan ku soo qaadan doono bal xog yar oo kooban oo ka sii doono maadaama buugu uu ka hadlayo 12 tallaabo ee yoolasha marka 12 tallaabo oo yool dejinta ka hadlaysa ama yool iyo qaabka loo sameeyo iyo dariiqooyinka la maro ayaa buugu xusan marka 12 tallaabo lixda ugu horeysa ayaan xog kooban ka sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sidoo kalena overview guud ayaan buugan ka sii doonaa iyo sababaha keenay in aan buugan tarjumo ayadoo aad ogtiin buugaag fara badan oo ajaa'ib leh oo dadka qaarna aad u jecel yihiin inaan ka hadlo marka muuqaalkan ay taas u geli doonaa haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqol Delish Show waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqon doono saaxiibada aan halkaan ku saaxiibno taas u geli doonaa buugan waxaa loo yaqaanaa sida aad ku aragteen ciwaanka ama kafarka buuga waxta aad ku soo aragteen hagaha dejinta yoolasha loo yaqaan waa hage waay asliyan qofka wax badan ayuu meeshan ka qaadan karaa macnaheedu kama dhigno qof kasta inuu ku habboon yahay 12 tallaabo in qof kasta ku habboon yihiin inay isku habboonaan dhici karto laakiin sadaqta inta badan ay ku habboonaan karaan ama 80-90 ay ka heli kartaan waxay u baahan yihiin buugan waxaa qoray Brian Tracy ayaa qoray qoraaga caanka ay garanaysaan buugaagta faraha badan qoray aadna uga hadla dhaqaalaha lacag samaynta iyo howlaha soo aad uga hadla in yool la degsadana qayb weyn ka tahay in dhaqaale la sameeyo in ganacsi la sameeyo in maamul iyo maxaa la yiraahdaa dadka hal abuurkan aad u anfaca sababtoo hal abuur inaad tahay waxa aad ku saacidaya guideline-ka isticmaasha ama yoolasha qaabka u degsato iyo dariiqooyinka isticmaasha mabaadi'daada qayb weyn ka tahay marka waxaan rabaa inta aan u gudo galin yoolasha waaweyn horta buugan waxaan qoray ama tarjumay bilihii la soo dhaaf 3 bilood ee la soo dhaafay aan tarjumay waa buug yaro waay sababtoo ah inuu buug yaro yahay ayaa aad iigu dhiirigelisay inaan tarjumo buug sababtoo ah waa buug maalin 2 maalin 3 maalin qofku ay ku aqri karto marka qofku caajislo waan ka hadlayaa laakiin dadka aad u akhriska ugu fiican waa 60 book oo buug qiyaas bal 60 book fadhiyaad ku aqri kartaa haddii aad tahay dadka akhriska ku wanaagsan sidoo kale haddii aad tahay dadka akhriska u dhibayana waxaa laga yaabaa 2 maalin 3 maalin inaad ku aqri karto buugga dhan that's why arrin gaar ah oo dhiirigelin ay ahayd in maxaa la yiraahdaa oo sida u yar yahay oo aan ciwaanka buug u wato qodobada uu ka hadlayo aad ii soo jiitay iyo buugga dhumucdiisa inta ay la eg tahay qiimo gaar ah ay igu fadhiyeen inta markii laga soo gudbo buuggan maxaa ugu kalifay inaan buuggan tarjumo macnaha ujeedadu maxay tahay anigu awood inaan buug kale oo wanaagsan oo macnaha buuggan ma wanaagsan ma ula jeedo laakiin buug kale oo caan ah jiro haddii la tarjumana aan rajaynayo in dad badan ay danayn lahaayeen dad aad u fara badan weli buug waxaa jiro ilaa muddo 6 bilood 5 bilood ka hor aan asxaab qaar ku iri inaad tarjumaan rabaa bil kasta way weydiiyaan buuggaas laakiin ma tarjuman nasiib xuma shaqadiisan soo jira buuggan horta kow sida hore muuqaalada qaar aan u sheegay anigoo si gaar ah anfacay marka waa danaynaya macnaha waa buug si gaar ah aniga anfacayo marka haddii aan Soomaali ka dhigtay meel dhigtana ka sii fiicnaa leeyahay sidaas ay ka dhigan tahay
marka buug si gaar ah ii soo jiito ahaa maadaama saaxiibada halkan aan xoog ugu sheegaa aan daneeyay aan jeclaystay in aan maxaa la yiraahdaa buug turjumo markii hore community-ga maxaa la yiraahdaa diljir show ka helaysa sheeko aan uga hadlaya qisadaas oo si dadban uga hadlay markii hore muuqaalna ka sameeyay rabo laakiin markii aan ka diyaarinay muuqaalkii ayaan waxaan arkaba wixii aan raadinay wax ka weyn marka mar raba inaan wax kana ku dhaxli faaqo sheeko waxaan jirta mar aan ka hadlan laakiin muuqaal kale oo gaar ayaan uga hadli doonaa oo ah adigoo raadinayo maar adigoo raadinayo diamond mesh ama dahab mesh sida doonta maartu waa shay macdan ah oo aad loo isticmaalo oo fiican oo aad loo isticmaalo laakiin adigoo maar raadinay hadaa diamond hesha ka war macnaha adigoo $100 raadinay hadii aad $10,000 ah hesha ka war macnaha saas ka dhiganta marka waxaan u jeedaa wixii aan raadinay wax ka weyn ayaan buug ka dhaxarkay taas waa arrinkaas ugu kalifay waxaan dhaadhici doonaa marka bal xog kooban ayaan ka soo qaado doonaa buugga ma rabo buug waa buug daabacan oo suuqa soo galay waa heli kartaa meel kale haddii ay joogtana waa soo dalba kartaa waa heli kartaa insha Allah laakiin waxaan rabaa bal in aan si aad u ogaataan waxa meesha ku qoran inaysan ahayn wax maala yacni inaan xog kooban aan ka soo qaado intaan u dhaadhicin qodobada buugga ama yoolasha waxa yoolasha sida loo dejinayo dariiqooyinka la marayo 12 dariiqo ee buuggan ku xusin intaan u dhaadhicin buuggan horta wuxuu ka hadlayaa 12 tallaabo iyo layli layligu waa 2 qodob oo waaweyn qodob kamid waa 11 qodob oo sii naqda marka layligu waa layli waxa ogtihiin sida caadiga dad wax soo bartaan nahay markii aan wax baranaynay ama iskoolada aan dhiganaynay cashirka marka la dhigo layli aan loo diri jiray layligaas oo ah inay qofka ku practice gareyso ama dariiqooyinkii ay maraysay ama waxa la soo bar waxa ay yihiin ay ku fahmeen hay'adda marka layliga sidaas ku garanaysa ama exercise sida uu taqaaniin buuggan qaybta ugu horeyso ujeedka aan u turjumay ayaan ku qoray 12 yool 12 tallaabo ee dejinta yoolasha ujeedka aan qoray 5 qodob ayaan ku soo koobay markii laga soo tago maxaa la yiraahdaa faahfaahinta marka laga soo tago faahfaahinta waxaan ku soo koobay 5 qodob oo muhiim ah 5 qodob oo muhiim ah oo ku tareen ku soo koobay waxaan rabaa inaad dejisto yoolasha si sax ah inaad u go'aamiso waxa aad rabto kow arrinkaas arrin muhiim ah waxa aad rabto qaabka aad rabto inaad wax u dejiso ama dariiqada aad rabto inaad marto inaad si sax u go'aamiso waxa arrinka labaad oo ka caawina maxaa waaye yoolal inuu qofku yoolalkiisa u qoro si cad oo qiyaas leh macnaha dariiqo qeexan oo qiyaas leh oo la fahmi karo inuu u qoro yoolkiisa ama yoolashiisa inuu samaysto qorshe leh waqti cayiman iyo tallaabooyin isxigxiga iyo waqti cayiman oo go'an deadline waa inuu lahaadaa qofku deadline waa inuu lahaadaa hadduusan deadline jirin 5 sano waxaa ka shaqayn doontaa wax isku mid ah ama hal arrinaa 5 sano 10 sano ka shaqayn doontaa 20 sano wixii dhammaan maayaan because waqti uma yeelin qodobka afraad waxa waaye inuu qofku garowsado caqabadaha iyo sida uu gudbi karo macnaheedu inuu fahmo cid qofka yoolasha dejisanayso yoolka aad rabtaa inaad ogaato ama fahanto garowsato caqabadaha iyo sida uu gudbi karto qodobka ugu dambeeyo ee sababaha aan u turjumo buuggan uga hadlay inuu qofku shakhsigu inuu naftiisa ku tababaro caadooyin wanaagsan sida diirad saarista hal hawl ilaa la dhamaystiro macnaha waxaan naqaanaa annaga waxaan bilow dhaxda uga tag waxaan bilow dhaxda uga tag waxaan bilow dhaxda uga tag maya in aad shayga asluubta ama discipline-ka inaad wax bilowdo wixii aad dhamayso dabadeedna shaqo kale u gudubto caadadaas si aad ku baran lahayd ayuu ka hadlayaa qofku ku bari lahaa naftiisa waxaan u soo dhaanacayaa hordhaca tarjumada 5 qodob oo haddana uga hadla 5 qodob oo muhiim ah 5 qodob oo muhiim ah wixii hadal fara badan oo meesha ku jiro oo wax badan idinka anfacaya adinka akhrisan doona qodobka koowaad ee hordhaca ku jiro si sax ah in loo go'aamiyo waxa noloshaada muhiim ku ah waxa aad rabto oo noloshaada muhiim ku ah in si sax loo go'aamiyo qodobka labaad waxa muhiimadda qoraal ahaan looga dhigo yoolalka macnaha muhiimadda qoraalku in qoraal laga dhigo yoolka muhiimadeeda
سي مسكحدا سي جوجتا ugu shaqeyso macnaha maskaxda si joogta ah si ugu shaqeyso muhiimadda oo qoraal ahaan in laga dhigo ay leedahay saddexaad sida loo kala horumariyo howlaha loo qorsheeyo waqtiga macnaha tusaale kale waqti deadline ah sameysarta deadline waxa raba shaqo inaan qabto hal saac iska qoranaya ma qorshe u baahan tahay iyo in aad sameyso ahdaafta inaad sameyso wax walbaba waqtigoodan inaad ogaato oo ka shaqeysato asiga kaaga hadlay sidoo kale waqti la qorsheeyo lana tacaala caqabadaha wax kasta caqabad ka soo horjeeday caqabada sida uu gudbaysa wana fahantaa qodobka afraad wuxuu leeyahay xeelado ku suurta gelinayo inaad si joogto ah u horumariso naftaada aqoontaada iyo xirfadahaaga saddexdaas shay muhiim ah naftaada horumariso aqoontana horumariso xirfadaha aad leedahay inaad wax ku qabsataan aad horumariso saddexdaas shay hadii aad ogaato هذا نلاشي هرمركي ماشي طريقي جدك اللي يقول عليه البابكي أتجلي سواء وقعتها هذا هروس عناي مر هذا كأشان هذا أقدم بيجي هرع يعني ترجمة بوجو حليه لا يري بلارن أو كوتر حام بحنايو تلابوين كدجنت يولاش أو ست تصق وهجي طبعا كاس قلب أو هاللي صابها أو ترجمة بوجو يهرع بوجو ترجمة ذا وسلفهن ما ترجمة ذا waxaan u dhaadhici doonaa 6 qodob aan si kooban u hadli doonaa mid aan dul istaagina laakiin mid ayaan rabaa saaxiibada qaar ayaa laga yaabaa inay soo weydiiyaan buugan halkeen ka helayna inta aan arrinkaas sheegin hal shay aan ku raacinaya akhrista buuga waxaa la gudboon in uu buugan ka qaato waxqabad maadaama uu yahay buug ficil ku dhisan كنافك فلسفة بدن وأن فعل هين معناه فلسفة بدن وحاجر أقرس أو بوك بدن آخرين يصير لكن فعل أهان واحد بوك شيكوين وكله بوك تقار أو أصله ده وحوينا كوجر هذانا مركي أقرس هذا وحبك كلا دحبه مركي هو بوك فعل وقتي وكعقله من هدي أنا رمين أنا فعل سميش بوك هدي أو بهانتها أنا هشوا أنا وإلسو حريك تو ويدي كرتا وكل شيء يا ملاك يليسو waxaan igala soo hadli kartaa WhatsApp-ka description-ka muuqaalka yaala igala soo hadli kartaa ama muuqaalada intooda badan bayaan sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa description-ka muuqaalkan maktabado badan oo laga heli karo ayaan ku soo dhigi doonaa hadii ilaahay marka halkaas maktabadaas aan la xiriiraysaa inta badanna waa ka heli doontaa hadii ilaahay marka haday adagtaa meesha ay joogto in la soo gaarsiino waa dadaalayna inta suuragal hor waxaan rabaa marka muuqaalka qaybta koodan uga hadlay 6 qodob 6 talaabo أنا أقول الله ربنا لحية الله مركا أنا أقول سوق كوبا واحد من قهالله طلابة كوبا هذا بوجن وقهالله طريقة كوبا يلا ربطنا سمي صومة طلابة كوبا ستيب كود محيطة وجو آمي الصحة وحقربته متكسته وحقربته ونورش هذا مهم معناه شيء كسته ونورش هذا مهم واه الصحة وجو آمي سيدي طلب كهال شيء مهم ربنا كشيء طلب كان طلب كسته waxyaa muhiim ah saajir oo ka buuxo laakiin shay muhiim ah ana ka sheego shaygaana dad badan waa la yaabi doona laakiin waxa ogaataan wax kasto waxa jiro secrets ku jiro nolosha sideedaba secrets ka badan ku jiro ama sira badan nolosha ay ka samaysanto siraha nolosha waa in wax ka fahantaa qodobkan waxa ku jiro qodob gudihiisa ka hadlayo riyo ka bilow noloshaada ama waxa aad rabtaan riya ka bilow qiyaalaha u arki hadii aad tijaabiso ogaa doonto ka fakar sidoo ayadoo aysan jirin wax xayiraad ah oo ka hor istaagaya waxa aad noqon karto macnaha waxa aad rabto inaad noqoto wax xayiraad oo ka hor istaagaya doon jiro heli karto waxa aad rabto inaad heli karto ama qaban karto macnaha wax xayiraad oo ka hor istaagayo waxa aad noqon karto heli karto ama qaban karto waxa yiraahdo ka hor istaaga iyadoo jirin ka fikir sida adoo haysto dhamaan waqtiyada iyo lacagta dhamaan asxaabta iyo xiriirada dhamaan waxbarashada iyo waayo aragnimada aad u baahan tahay si aad u gaarto yool kasta oo aad noloshaada u dejinayso arrinkaas arrin muhiim ah waay adeer macnaha waxa la waaye ka fikir waa shay mas'uuma macnaha inaysan jir xayiraad tarto ka hor istaagayso waxaad noqon karto heli karto ama aad qaban karto sidoo kalena ka fikir inaad haysto dhamaan
waqtiga iyo lacagta dhammaan asxaabta iyo xiriirada dhammaan waxbarashada iyo waaye aragnimada haddii aad haysato waqtiga iyo lacagta aad u baahneed haddii aad haysato asxaab dadku garab taagan iyo xiriiro micnaha connections dadka u baahan tahay oo waxa aad rabto ama aad talooyin weydiisan karto ama waxa ugu baahan tahay ka heli karto ama sidoo kalena aad haysto aqoon iyo waaye aragnimo kugu filan هذا محاكاة مشغوين وايزوما سيدا غفتو فكر كو اوكي كفكر إن قعنت كويسو أود أن حددنين أو نرش هذا كدغيسو مid u diyaarsan qayba afarta ah in nolosha qayba afarta ah in nolosha qayba afarta ah in nolosha maxay qayba afarta ah in nolosha isla fahan maraba inay aad u faahfaahiyo qaybaha sababta waqtiga cunaa dakhliga kamid macnaha nolosha dakhli adaa haysto ama dhaqaale wax weyn waa marka qoyska kamid qoyskaagu qayb weyn oo noloshaada ka yahay qoyskaaga qayb weyn ayuu noloshaada ka yahay tusaale ahaan maxay arrinkan ka anfacaysaa khiyaala samaysanaysan soo ma nooca nolol maalmeed qoyskaada maxaa ku fikiraysaa nooc nolol maalmeed ayaad rabtaa inaad adiga iyo qoyskaaga u abuurto macnaha nooc nolol maalmeed macnaha waxa aad rabto inaad qoyskaada adiga naftaada u abuurtaan ka hadlayna tusaale ahaan sidaas oo kale ka hadlay qodobka saddexaad maxaa waaye caafimaadka ahdaafta afarta tiir nolosha waxaa waaye dakhliga qoyska caafimaadka oo qodobka saddexaad qodobka ugu dambeeya waxaa waaye hantida saafiga ah aan ka gudbo marka intaas ayaad ka fikiraysaa qodobku dee waa sii hadlaya wax badan uu sheegaya moogta marka akhriso ayaad ogaan doontaa faa'iidooyinka ay leedahay inaad riya ka bilowdo macna waxa aad rabto riya ku bilow hagaag qodobkaas wuxuu leeyahay qayb la yiraahdo habka saddexda yool wax la yiraahdo leeyahay haddaan fursad u helo markaan ka hadli doonaa laakiin inaan ka gudbaan rabaa qodobka labaad u gudbo maadaama waqtiga aan rabo inaan soo kookoobo qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa u qor yoolkaaga qoraal ahaan ka dhig adeer yoolka aad rabto inaad samayso yool aad rabtaa soo ma waxba maskaxda ku shuban subaxda markaa ka kacdo macnaha adoo ahdaaf kuu degsanayn oo ahdaaftii kuu qornayn waxbaa ka kacin qoro wax kasta oo samaynayso qoro qodobka hore waxaa waaye qoraal cad oo faahfaahsan tusaale ahaan wuxuu leeyahay yoolkaagu waa in lagu qoro qoraal ahaan waana in ay noqdaan kuwa qeexan gaar ah macnaha wax gaar ah unique ka dhiganaysa sabab ama wax ku gaar ah adiga aan noqdano ama wax gaar ah waxa loo jeedaa maadaama yoolka adiga aad leedahay kow adigana aan qoratay waa unique laakiin waa inuu yoolku ahaado kuwa qeexan yoolashu gaar ah faahfaahsan isla markaana la qiyaasi karo macnaha wax impossible ah sameynaadan macaan haddii kale waqtiga ka lumaya weliga qof walna iska ahanaysa qor yoolalkaaga sida adigoo doonaya in yoolalka lagu soo daabacaad fog kale macnaha waxaa loo jeedaa macnaha qiimaha iyo awoodda iyo tabarta aad gelinaysaa laga hadlayaa macnaha rabitaan weyn waa inuu jiraa macnaha okay qodobkan wax badan oo waaweyn uu ka hadlayaa oo muhiim ah waa ka gudbayaa intaana ku gudbin hal erayaan ku raacinayo sida uu ninka loo yaqaan Brian Tracy sida uu sheegay dadka yoolalkooda qor waxa ay helaan natiijooyin si aad ah uga sareeya kuwa aan qoraal ahaan samaynin oo leh qoraal ahaan macnaha dadka yoolasha qorta waxay helaan natiijooyin aad uga sareeya kuwa aan yoolashooda qorin waxaa noo sheegay qoraaga buugga Brian Tracy ayaa noo sheegay okay yoolka saddexaad aan gudbaya macnaha waa soo koobaya yoolka saddexaad wuxuu leeyahay deji waqtiga hawsha inaan deadline-ka deji waqtiga hawsha deji sidee u dejinaya buugga aad uga hadlaya laakiin deadline waa inay hawshaadu ahaataa dhowr qodob ayuu soo qaadanaya qodobka ugu horeeya waxaa waaye mujuli waqtiga qodobka labaad isla qodobkan kusoo qaadanaya waa waqtiga kama dambaysi hoosaadka arrinkan commenti waa igu reebi kartaan af Soomaali waa u waayay sub deadlines waxa loo yaqaan waqtiga hawsha waa deadline sooma ama macnaha deadline waqtiga hawshan iska dhigi karnaa ama hawl kasta marka la qabanayo waqtigeeda laakiin sub deadlines aniga af Soomaali ahaan ana iska samaystay waqtiga kama dambaysida hoosaadka
معناها waa sub deadlines waa deadlineska ama waqtiga hawsha ayaa sii jajabinaysa marka qodobka saddexaad oo ka hadlaya isla qodobkan waa haddii waqtigu kugu dhaco maxaa samaynaysaa waqtigu hadduu kugu dhaco adeer maxaa samaynaysaa qodobo muhiim oo soo qaadanaya buugu qodobka saddexaad halkaas ugu gudbayna qodobka afraad muxuu yahay aqoonsi caqabadaha baro faham ogow caqabadaha hee ogow ayuu leeyahay hal qodobaan ka soo qaadanaynaa qodobkan gudihiisa macnaha hal nambaraan ka soo qaadanaynaa maadaama uu ballaaran yahay wax badan uu ka hadlayo qaybo badan uu sababtoo wixii waa inaad fahantaa qofka aad loogu qeexaa maxaa kaa hortaaga yoolkaaga qodob su-aasha isweydiinaya si aad u gaarto yoolkaaga waa muhiim inaad aqoonsato caqabadaha aad u baahan tahay inaad ka gudubto maxay yihiin waxyaabaha kuu diidayo inaad hadda gaarto yoolkaaga macnaha maxay yihiin waa isla su-aal kale isweydiinaya haddana oo isla number 1 gudihiisa caqabadahaas waxay noqon karaan shanta arrimood mid ay noqon karaan aqoon la'aan ama khibrad yari noqon karaan aqoon la'aan waxba qabanaysa aqoon la'aan iyo khibrad yari midooday noqon karaan laba wuxuu leeyahay xirfad la'aan noqon karaan saddex wuxuu leeyahay agab la'aan tooliska u baahnad ma haysatid waqti xadidan macnaha waqtiga oo kugu yaray noqon karaan cabsi ama shaki gudahaaga ah adaa cabsanayo oo aan macnaha ayaa dhici karo qodobo badan oo ka hadlaya ilaa saddex qodob oo ka hadlaya qodobkan gudihiisa qodobka saddexaad aan rabaa inaan wax ka soo qaato qodobka saddexaad waa muhiim isla qodobka afraad ah macnaha numberka saddexaad aan ka hadlaya ee qodobka afraad ee dejinta ama hagaha dejinta yoolasha buug haddii aan tuso buug waa ka buugu sidaas ayuu u yaalaa buug aad u weyn maahan aad u dhumuc weyn maahan waa buugga aad u jeedaan oo ay ku qoran tahay hagaha dejinta yoolasha buuggan marka waxaa qoray sida aad arkaysaanba ninka loo yaqaan Brian Tracy qoray anaguna waan tarjumay oo af Soomaaliya u rabay marka waa buugga yar oo aad aan u dhib badnayn aan u weynayn sida u yaalo hataa jaantusi uu leeyahay sida buugga aad ka arki kartaanba jaantusi ayaa ku jira oo isku dayna qaarkood aan ku soo taro buugga hagaag marka waxaan la jeedaa inta suuragal ah ee aan af Soomaali macquul ugu qori karo waa u turjumay waana buugga arkaysaan buugga aad arkaysaan waa buug weyn maahan buug calool weyn maahan oo aad ugu daalayso waxaan rajaynayaa inuu mid akhriskiisu lagu raaxaysan karo marka qodobka afraad ee 12 talaabo ee dejinta yoolasha qodobka afraad nambarkiisa saddexaad xeerar oo ka hadlaya xeerar ayuu ka hadlaya ilaa laba xeer ayaa rajaynaa oo ka hadlaya ma ka hadlaya sagaal xeer oo ka hadlaya laakiin buugga gudihiisa ayaa waxaa ku jira laba xeer ku jira qodob kale ayaa ku jira laba xeer xeerka loo yaqaan 8-20 xeerka loo yaqaan 8-20 magacaan uu leeyahay xeerkaas hadda taa idiin sheegi maayo xeerkan waa xeer cajiib ah iyo la yaab xeerka 8-20 wuxuu sheegayaa in 80% caqabadaha ka hor istaagayo inaad yoolkaaga gaarto ay yihiin kuwa gudahaaga ah macna kuwa gudahaaga ah external ma waa internal 80% macna inaad yoolkaaga gaarto caqabadaha ka hor istaago kuwa gudahaaga maxaa waaye tusaale ahaan waa xirfad la'aan aqoon la'aan ama tayo la'aan shakhsiyadeed macna tayo la'aan adiga ku hayso waaye 80% macnaha 20% waxa dhan externalka u baahan tahay waa 20% adiga ayaa samaysan karo 80% waa easy 20% kaliya waxa ay ka yimaadaan dibadda sida duruufaha nololeed xaalado dhaqaale ama arrimo bulsho wax la mid ah ay ka yimaadaan tusaale kale lacagta kale 20% ku jirta haddii burbulanka bulshada xaggeeda kaaga imaan karo shakhsiyan 20% ku jiraan oo mararka qaar dhibaato ah tusaale kale anaga duruufeen maxaa kamid waxaa kamid mararka qaar in deegaanka aad tagto qabiil iyo waxaas ka jiraan oo aadan ka samaysan business oo kale rabtaa inaad samaysto laga yaabo arrimo qabiil inay ka hor istaagaan cunsuriyad iyo wax saas cunsuriyadeenna wadankeenu iska liitaan cunsuriyad gaar ma jirto laakiin waxaan ula jeedaa intaas ku jirta waxaa kale duruufo nololeed macnaha in caqabado nololeed oo badan ay ku haystaan oo ama disability ha ahaato ama niyad jab kale ha ahaato waxyaabo noocaas ah hagaag marka sidaas oo qeexaya arrimaha
قضب كشناد من أسوق بقبيرها ومقالك قرأ برو قرأ فهم قرأ قولي قرأ أقونت معلومات كأي حرفة لها أدو باهنتا سي أدو قارتو أهدافتا أو سميست ما يولش أو سميست وحولي قرأ أقونت معلوماتك وحكتي إيوه حرفة أدو باهنتا قضب كشناد أما طلابة الشناد لا دور أريمانو سوق عن حرفة مهمة وقانشاء وين إلا دور قضب كهالليا إلا سدح قضب أيو إلا سدح نمبر ولي قضب كل حد أيان ربنا كسر قبل مقالك أقول رأي أقونسو لي ضدك أباهن تهاي عاومات دودا أرين كان مهم قضب كانوا سي وهالليا أرين كان عجيب وأنا رجينا إن وحوين كان كاجا بيحدونا أقونسو ضدك أباهن تعاومات دودا ضدك أباهن تعاومات دودا برا وفهم أوكي وحربا قضبك نمبر كلابات أو قضبك أنا سوق عطارة نمبر كلابات أو قضبك وسؤال مهم ويقول سؤال مهم إسويدي محي فائدة وليهن إيجو ضدك عربته محي فائدة وليهن نقف بحياة عاومات نقف عاومات بحياة هل كي أتكون نقول هاي ميت كلية رادية إنه هلو عاومات معناها إن عاومات أو هلا كلية ما كان نقلها أدو نقف عاومات بحياة محول جد أرنك محي مهمة محاوي dadka guulaysta waa kuwa dhisa xiriir wanaagsan oo ku salaysan wax isweydaarsi iyo is-caawin joogta ah macnaha kaliya adiga haddii aan noqoto qof iyadu kaliya baahan dadku marka dambe waa dadku ku nacayaan marka Soomaalidu waxay tiraahdaa ismaama cajiib waxa jirta Soomaalidu waxay tiraahdaa bugta badan iyo baahi badan boo la isku nacaa حتى أظن دخالة قف وباني مرة قار تلوين كما لينكست هذا قف كتلا كرفت ما لينكست وتلوين كي قف كأد كهلي سنقول وح كأول واختار ليهين ما لينكست قف كان كوسيني سترى وقت أيضا وقت بحنيسة فكري بحنيسة معناها ما لينكست ترى كوسيني حتى بس كده دخالي مرة لقى الله يوحتر كله مرة وإن نقطة مجوال إنترست وأنا وجنا معناها قف كان وإن أيضا أضحكوا ساعدسا adigana aad wax ka doonataan marka is-caawina la yiraahdo is-caawin marka lixda qodob halkaas ku soo gabagabeynaya ujeedka aan ka leeyahay in arrinkaas soo gudbiyo waxa waa in wax un ka fahansiin buuga aan ka hadlayno waliba si gaar ah ciwaanada 12 talaabo in ogaato 12 talaabo in ogaato dabadeed ayaad laga yaabaa in ay noqoto in ku xiiso gariya laga yaabaa buuga Soomo ama in aad aragto inuu adiga muhiim ku yahay shakhsiyan marka talaabo kasto waqti dheer ay u baahan tahay iyo buug waa buug ilaa 60 buug ayna 60 buug muuqaal iyo laba muuqaal kuma samayn karo marka ujeedka ahdaafta aan ka leeyahay inaan muuqaalka noocan sameeyo waxa weeye buugan ina information ka hesho marar badan aan ku celiyo buugta badan aan soo qaatay qaarkood waxaan sheegaa in aan jeclahay anigu inaan xogta buuga wax ka siiyo si buugaas oo aan ogahay inuu muhiim yahay si aad u akhriso ayaan ula jeedaa marka qaybta koowaad ee muuqaalkeena uga hadlayna buuga hagaha dejinta yoolasha oo qoray maxaa la yiraahdaa qoraaga loo yaqaan Brian Tracy sidoo kale aan tarjumaad ku sameeyay ana rajaynaya tarjumaadina qanci doonta hadii Ilaahay yiraahdo halkaas ay ku soo gabagaynayaan inta ku kulmi doono qaybta labaad sidaa iyo nabadina